daawadayaal wararkii warbixinta dhinaca dibadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandarid oo dhan daawada shaqiimaha leh waa sodonki bisha December 2019 markii ay barnaamijka ee falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dibadda qaybta labaad ee ayadoo dadka Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan isla markaana ay dhigahooda wali ka sii qeylinaysa masiibada taxsuuqii ka dhacay iskooyska X Control FQ ayaa laanta sirdoonka qaranka Soomaaliya Denisa waxay barteeda Twitter ka soo dhigtay barteeda bareeda bulshada in ay heshay xog hordhac ah oo muujinaysa in dal shisheeye uu ku lug lahaa weerarkii baalibadaha baaligri ee lagu qaaday X Control FQ maalmada Sabtida warka qoraalka Nisa ay soo dhigtay ayaa lagu sheegay in madaxda qaranka ay hay'addu la wadaagayso ayaa leeyahay kulan lahanshaha dal shisheeye oo doonaya in ay markaas si baabiyaan dadka Soomaaliyeed isla markaana ay gaagunta Nisa tafasiil dheeraad ah intaas ka bixin isla markaana aysan sheegin wadanka sida rasmiga weerarka uga dambeeyay hadana Nisa waxa ay sheegtay in weerarku uu ahaa mid markaas qorsheysan oo dal shisheeye ay kulan lahaayeen warbixino kala duwan ayaa soo baxay ayadoo la sheegay in dagaalada dhinaca markaas qabow ee dunida caalam Islaamka saxanaya haatan ay si xoogan u saameysay Soomaaliya Nisa ayaa sheegtay in hay'ada shisheeye oo dhinaca sirdoonka caalamiga ka caawina ay taageero ka rata doonto kolka ay timaado inay baadho qadiyada ku saabsan Rufford Media daba shaqaynayaa wararka oo waxay dhacday kala socod doonta faahfaahinta dambe ee ku saabsan arrintaas iyo waliba madaxda qaranka Soomaaliya iyo sida ay markaasii arrinta ugu soo bandhigaan iyo haday tahay laanta hay'ada sirdoonka qaranka markii horeysay sheegay in dalkeena ay ku dhex jiraan dal shisheeye oo dadka Soomaaliyeed leenaya runtina way iska cadahay in mar walba in la yiraahdo kooxbila ka dambeysa in waxaanu ka weyntahay oo dal shisheeye ay ku lug leeyihiin dhibaatooyinka Soomaaliya soconayeen aan ku sii wararka warbixinta dhinaca dibadda caalamka koodan ee madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo haweenida xukunta ayadoo horbooda dalkaasi Jarmalka Angela Merkel ayaa khadka telefoonka waxay kaga wada hadleen qadiyada darsanaysa dalkaasi Libya iyo waliba dalka Suuriya mise Angela ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha dalka Turkiga ay isla waafaqeen in xaaladaha dalka Libya iyo Suuriya il gaar ah lagu hayo xaaladda Libya dagaalka culus uu ka soconayo ayaa madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu wacad ku maray inuu taliban military ku fargeli doono sida markaana uu kaga markaasi uu wax weyn ka qaban doono korka ay timaado saqitaanka kooxda haftar uu hoggaamiyo wadaadka baxsadka ee ka dagaalamaya dalkaasi dhinaca safari ay hor joogsan doona dagaal xalay dhacay ayaa u muuqday ayaa la yiri inuu ahaa mid mira dagaalka ayaa la sheegay in ciidamada JNA ay isticmaalayaan tabooyin ay marka ay soo wada galaan ciidamada haftar ay habeenka ku gumaadaan dawladda dalkaasi JNA ee ayaa waxa ay sheegtay in ay dagaalka ay ku hayso wadaadkaas iyo ciidamada baxsadka ee dalka sheegay taageerada ka helay yihiin kuwo leedbi doono laakiin warbaahinta dalka Libya ee taageerta dawladda ayaa sheegay in furmaha dagaalka lagu arkay calaash shaqeystayaal ka socda dalka dalalka Suudaan iyo dalka Bariishiya iyo sidoo kale ciidan ka socda dalka isku taga Imaaraadka Carabta si kastaba ha noqotee ciidanka Haftar iyo ciidanka ayaa la sheegay in ay ku eedeeyaan ciidamo si gaar ah u tababaran oo Turkiga oo wali aan shaacin in dalkaasi galeen ay qayb ka yihiin weerarka maadaama ay sheegeen in ay habeenkii xidhan oo kiyaalaha wax lagu arko isla markaana ay ciidankooda baabiyaan dhanka kale madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah Al-Sisi iyo dhigiisa dalkaasi Faransiiska oo isaguna taageero xoogan u haya ninka jaranka ay baxsadka ah ee Mr. Haftar ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay waxaana labadooduba ka wada hadlayeen ayaa la yiri sidii loo taageeri lahaa dawladda dalkaasi xalay ee hoggaamiyaha dalkaasi doonayeen dawladda dalkaasi ciid afka u daro si kastaba noqoto dalka Faransiiska ayaa dhawaan waxa uu beeniyay inuu taageero weyn siiyo Mr. Haftar wararka ugu dambeeyayse waxay sheegayaan in labada hoggaamiye ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa baa la yiri taageerada Turkiga halkaas ka soconaysa Faransiiska mar ay warbaahintiisa wax ka weydiisay qaar ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay sheegeen in ay dawladda dalka Faransiiska ay wali door bidaaso in arrinta lagu dayo wada hadal iyo nabadgelyo dhinaca markaasi salmiga ah balse war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa lagu sheegay in ay dawladda Faransiiska taageersan tahay qorshaha argagixisa ka burinta baaleeriyo kooxaha qaacida xiriirka la leh ee dawladdaasi taageera Haftar ayaa ku eedeenaya dawladda dalkaasi Liibiya ee la aqoonsan yahay inay taageerada xadda ka hesho ururweynaha Al-Qaacida ee markaasi si xoogan u taageera ay leeyihiin dawladdooda halka nagala socotaan daawadayaal oo wararkii warbixinay dhinaca dibadda caalamka oo dhan daawada shaqiimaha leh dawladda dalkaasi Mareykanka waxa ay weerar xagga cirka la beegsatay laba saldhig oo waaweyn oo ay leedahay cutub ka mid ah cutubyada xiriirka wanaagsan la leh ayaa leh Hezbollah ee liidada Al-Qaeda ay ku kala leeyihiin dalalka Ciraaq iyo Suuriya war qoraal waaxda gaashaandhigga dalkaasi ay soo saartay ayaa sheegtay in weerarka oo dhacay goorsii horeysay lagu dilay 25 dagaalyahanno laguna dhaawacay 15 kale oo shiica ah kuwaasoo lagu baabiyay ee goobihii ay ku lahaayeen magaalooyin magaalada la yiraahdo Al-Qayn xuduudda labada af ee dalka ku taala iyadoo qaybta Iraq iyo qaybta Suuriya labada dadka lagu ku leedeen sida uu sheegay afayaan u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka Jonathan Hoffman waxa uu sheegay in
weerku u jawaab celis u ahaa kadib markii xaruntooda dhinaca la socodka howlgallada ka dhankaaba la yidhi Daesh ee ka wadaan duleedka labadaasi dal halka ay dhacda xuduudda ah ay weerar ku soo qaadeen Xisbullaahida joogta labada dal ee caawiya Bashar al-Assad iyo dowladda Iraq labadaba kuwaasoo dilay ayaa la yidhi mid ka mid ah qandaraasleyda dhinaca dhismayaasha ee Mareykanka la shaqeeya waxaana sheegay intaas ay jawaab celis degdeg ah u tahay guddiga arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu madaxweynaha dalka Mareykanka ugu wargeeyay howlgalka dhacay isagoo ku sugan goobtiisa uu ku raaxaystay Mar-a-Lago ee gobolka markaasi Florida ee dalka Mareykanka ee dalka Mareykanka oo isla markaana uu sheegay in weerarku uu ahaa mid fariin u ah dawladda Islaamiga ah ee Iran ayuu yiri wuxuu yiri ma joojin karno ayuu yiri ma la joojin karto ayuu isla markaana iskaba taagnaa karno ayadoo dawladda islaamiga ah buuri ama the Islamic Republic of Iran ay qaadso ficillo khatar gelinaya ayuu ragga iyo haweenka reer Amerika isla markaana ay ku boodo France ayuu u sheegay warfiyeenada wuxuuna sheegay in weerarku ahaa mid qorsheysan dalka Iraq ayaa ku timaaway weerarka inuu ahaa mid ka dhana xornimadiisa iyo waliba jiritaanka dalkaasi war qoraal ayuu soo saaray fiis wasaaraha jagada ka sii tagay Cadil Cabdul Mahdi ayuu wuxuu ku timaamay in Mareykanka uu ku xadgudbay Iraq isla markaana waxay sheegeen in weerarada ay yihiin kuwo qaawan dalka Iran afiyeenka wasaaradda arrimaha dibadda Abbas Musaffi ayaa ku timaamay in weerarkan uu cadeynayo in Mareykanka uu argagixisada uu sala dagaalamin balse uu abuuro waxaana sheegeen ciidanka halkaas ka dagaalamayay Iraq iyo Suuriya ka dagaalamayay Xisbullaahi ee ahaayeen kuwo la dirira Al-Qaacidada halkaas ka dagaalamtay yiraahdeen iyo waxay yiraahdeen ururka ISI si kastaba ha noqotee waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu yahay mid cadeynaya labowjilnimada Mareykanka wasiir ra'iisul wasaaraha cusub ee haatan dalkaasi ayaa isaguna waxa uu sheegay in Mareykanka u baahan yahay inuu iska ururiyo dalkiisa hoggaamiyasha shiicada ah ee dalkaasi oo iyagu aan kala xarin ayaa ugu baaqay dadka shiicada ah ee reer Iraq in laga saaro Mareykanka dalka mid ka mid ah hoggaamiyasha shiicada ah sida weyn u taageera Iran ayaa waxa uu ku baaqay in loo diyaar garoobo si dalka Iraq looga xoreeyo Mareykanka weerarkan ayaa la aansay inuu yahay weerarkii ugu ba'naa ee shiicada ka dagaalanta Iraq iyo Suuriya uu ku qaado Mareykanka oo mar badan isku mabda ka ahaayeen la dagaalanka Daesh ama dawladda Islaamka ahayd waxayna sheegeen in weerarkaasi uu yahay mid markaasi muujinaya sida uu Mareykanku u doonayo inuu u baabiiyo saldhigyada Iran ay ku leedahay gudaha inta badan Israa'il ayaa lagu yaqaanay inay burburiso goobaha Iran ay ku leedahay gudaha dalalkaasi gaar ahaan dalkaasi Suuriya oo isu weyn ay u duqay jirtay ama u duqayso Taliban-na war qoraal ay soo saareen waxay ku diideen in haba yaraatay uu jiro qorshe ay doonayaan ama ay kula degdegayaan in Mareykanka xabad joojin kula saxiixda Taliban waxay sheegtay in qorshe kasta oo nabad gelyo ama xabad joojin ah oo Mareykanka lala galo uu ku xidhnaa doono sida Mareykanku uu la tacaamulo ama uu uga baxo dalkooda hooyo Imaaradda Islaamiga ah ee dalka Afghanistan waxay diiday isla markaana beenisay warar ay bariyahan oo dhan wadwadeen qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka oo ayagu jecelaystay warar aan run iyo xaqiiqtan ahayn oo ku saabsan inaan xabad joojin la galo ayaa la yiri dalkaasi Mareykanka iyo ciidankiisa soo duulayaasha ilaa haddeerta imaaraddu ma go'aansan inay qaadato talaabo noocaas oo kale mana jirayo qorshe ama ma jiro baa leeyahay qorshe xabad joojineed ilaa inta dalka Mareykanka uu saxiixayo qorshaha ka daabulista ciidankiisa ee dalkanada hooyo ayaa lagu sidoo kale arinta ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Mareykanku uu waan ballan qaaday in uu toddobaadyada ugu horeeya ee ama bilaha ugu horeeya sanadka cusub uu saari doono ugu yaraan 4,000 oo askari oo ciidankiisa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inay ka go'an tahay inuu dalkaasi ka baxo iyadoo la sheegay inuu in badan ku canaantay madaxdii ka horreysay inay dalka Mareykanka lagu hawl geliyay masiibo ay adag tahay soo uga baxo taas oo sheegay in dhaqaale xoogana uga baabay wax ka soo galayna oo Afghanistan kaga soo noqday hal shilin ha ahaatee aysan jirin Turkiga ayaa la taliyaal waaweyn oo dhinaca militariga waxa ay soo jeediyeen ayaa la sheegay in la sameeyo mid ka mid ah shirkado dhinaca markaasi tababara ciidamo calashada shaqeystayaal ah oo si weyn uga hawlgala dalalka ay Turkigu danaha ku leeyihiin kala celiya ayaa la yiri canaasiiraha kale ee ku kaca sida ay ku ogaatay warbixin ay daabacday wargeyska afka dheer ama TV-ga iyo wargeyska afka dheer ee dalkaasi Saudi Arabia ayagu daba gala dalka Turkiga Al-Arabiya warbixin ay daabacday ayaa waxaa la sheegay in taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Turkigu uu hindise la yaab leh uu keenay kaasoo ah in Turkigu uu ku daydo dalalka Ruushka iyo Mareykanka hadduu doonayo inuu danihiisa dabada uu ku guuleysto sida daraadeedna la sameeyo baa la yiri shirkad madaxa banaan oo dawladdu ay siiso qandaraasyo ku saabsan inay iyagu urursadaan ciidan aan ahayn ciidanka militariga dalka kuwaas oo ka hawlgala dalalka ay muhiimka u tahay in laga waabiyo ama lagu ilaaliyo siyaasadaha dalkanada ayaa lagu yiri warbixintan oo sheegtay inay ku ogaatay warqad uu dilay taliyaha ciidanka
qarabka sidii dalkaasi isla markaana loo diray ayaa la yiri tariyaha hawlgabka ah ee dhinaca asaguna lugta ciidanka ah jiray ee jarnaal Cadnaan Tanaviri ayaa waxa la sheegay inuu abuuray hay'ad yiraahdo Sadat taasoo la sheegay in ay noqon doonto mid ayadu u dhaqanta sida Blackwater oo kale iyo waliba shirkadaha kale ee dalkaasi ka jira Ruushka oo ayagu qayb ka noqday dagaalada ka socda dalalka Suuriya gobolka Crimea la yiraahdo ee ka goostay Ukraine iyo waliba dalkaasi Libya oo haddii Haftar uu ka dhacay dagaalamay warbixintii ugu dambeysay ee arintan ay soo saarto wargeyskan soo saaray ayaa waxay yiraahdeen waxa aan rabnaa in aan sheegno in taliyaha ciidanka qalabka sida dalku ay nala wadaageen qorshe cusub oo ah in la sameeyo ciidan isku dhafan kaasoo ah ciidan u dagaalama sida ciidamada kale ee dalalka ka jira taasoo lagu taageeri doono si xoogan danaha dalka nada ee ku saabsan in dibadda laga difaaco waxaana tusaale loo soo qaada karaa baaliidi qadiyada ka taagan magaalada Tripoli ee gagaarkeeda ee kooxaha wax qarbuda ee ka socda dalalka kale ay ku taageerayaan hawlgalka uu wado ninka baxsadka ah ee la yiraahdo General Khalifa Haftar ayaa loo akhriyay warqad si kastaba ha noqotee warbaahinta dalka Turkiga ayaan arintan ka hadlin sidoo kalena dawladda dalka Turkiga ayaan beenin mana sheegin haba yaraatee in ay warku u yahay war jira iyo inuusan jirin taasi qiimaha leh wararka insha Allah iyo warbixinaha way baadi soo wadi doonaa insha Allah dilahayd waxaan isku day doonaa warku inay ku xidnaadaan tan iyo saarki doonaa maaraal